inuu jiray qof shakisanaa haduu inuu jiray cid oranaysa doorashadii malaha ma dhacayso hadii inuu dareenkaasi shakigaasi jiray maantay baxday السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan rabaa maanta inaan shacabka reer Soomaaliland iyo saxaafadda iyo cid walba daneeyayaasha siyaasadaha ugu bishaareeyo in doorashadii si fiican oo habsami ah u socoto in maanta saddexdi musharax ee madaxweyne iyo saddexdi musharax ee madaxweyne ku xigeen applicationadoodii aanu gudbinay oo maanta deadline-ku ahaa oo maanta ku eka haddana aanu commission-ka doorashooyinka ka soo baxnay shaqada hawlaha doorashada ee commission-ka doorashooyinka runtii ay ku aamanan yihiin si fiican oo hufanna ay u socoto waxa kale oo maanta aanu sameeyney maxaa ku dhahdaa doorashadii liiska waraaqaha hadhowta sida loogu soo kala horeynayo iyaduna baqtiya nasiib ahayd shacabka reer Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa sidaanu annagoo kulmiyey iyo u cidiyo wadani oo tartamayna oo maxaa ku dhahdaa madaxtooyada u tartamayna aanu wada taaganahay aanu wada soconay aanu wada shaqeynayno inay ogaadaan inaanay cadaawad jirin inaan isnacayb jirin inaan shacabigeena la kala qaybin inaynu midnimadeena ilaashano inaynu nabadeena ilaashano innaga oo mid ah oo nabada oo isjecel aan doorashada gala hadii la yiraahdo xisbiyaduna mas'uuliyadda waanu qaadi doonaa insha Allah waxaanu qaadi doonaa mas'uuliyadda inaanu hadalkayaga xanafta ka ilaalino xumaanta ka ilaalino in hadalkaygu iyo doodahaygu ay noqdaan qaar siyaasad iyo bugaagta hadda aanu soo bandhignay maantana kulmiye soo bandhigay shalayna anagu daraadna wadani uu soo bandhigay in doodahaygu siyaasadaha iyo waxa aanu qaban doono iyo dalku waxa uu ku kala duwanaan doono aanu ku kala duwanaan doono haddaanu xisbiyanahay aanu doodahayga xooga halkaasi ku saari doono hadii la yiraahdo shacabiga Soomaaliland ha ku abshiraan ha ku bishaareystaan insha Allah doorasho madaxtooyo oo nabad ah oo hufan ayaa inoo dhacaysa 13ka November hadii inuu jiray qof shakisanaa hadii inuu jiray cid oranaysa doorashadii malaha ma dhacayso hadii inuu dareenkaasi shakigaasi jiray maantay baxday saddexdi musharaxba waraaqahoodii document-koodii ay gudbiyeen doorashadiina 6 maalmood bay naga xiga shaqadeedina si habsami u socotaa haloo diyaar garoobo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh doonin ma dhacaysaa mise ma dhacayso waa laga jawaabay waxa weeye dalku doorashuu diyaar garoobaya dadku kaararka soo dhaweystaa hadduu ilaahay yiraahdo maalin walba kumishanku waxay ka jawaabaan su-aal shacabigu isweydiiyo maanta waxaan u malaynayaa su-aashii ugu dambeysay bay ka jawaabeen ee ahayd xisbiyaal ayaa ka sharaxan way soo afjireen kumishanku xisbi walba maanta musharaxiintiisi buu gudbiyey musharaxiin madaxweyne iyo musharax ku-xigeenkiisi buu gudbiyey shacabiga Soomaaliland taasaan u sheegayaa su-aashaa maanta meel baynu kaga soo baxnay waxaa kaloo shacabiga Soomaaliland u sheegaya maanta in halkan ay ka dhacday bakhtiyaa nasiib in qorituurka uu ka dhacay sida xisbiyadu ay ololaha loo kala horeynayo loogada sida u kala horeynayso loo kala codeynayo kumishka doorashooyinka soo saari doona mar dhow laakiin xisbi waliba iyo urur waliba wuxuu haystaa bakhtiyaa nasiibka halkuu ka galay iyo qorituurku qaatay buu haystaa waxaan shacabiga Soomaaliland leeyahay maanta gacantiidinay ku soo noqotay inaa ciddaa doonaysaan ee aa u idmanaysaan 10 sano xisbiga urur noqon xisbinimo noqonaya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka idin hogaamin doona maanta idinkii gacantiina ku soo noqotay waxaa loo qalab qaatay maanta oo kumishanka doorashooyinka iyo xisbiyada urur u qalab qaatay in doorashadaasi xilligeedii su-aal dambana aanay nagaga soo noqon doonin ma dhacaysaa mise ma dhacayso waa laga jawaabay waxa weeye dalku doorashuu diyaar garoobaya dadku kaararka soo dhaweystaa hadduu ilaahay yiraahdo maalinba maalinta ka dambeysa waxaanu sii dhawaanaynaa waxa weeye doorashadii baanu soo dhawaanayna sii dhawaanaynaa Soomaaliland shacabigeeda yaana shaki dambe gelin ha u diyaar garoobaan doorashada midnimadooda iyo wadajirkooda iyagoo ilaashanaya qof waliba xisbi doonaya isagoo xora ha u codeeyo kaarkiisana ha ilaashado inta waqtiga uga hadhay qof waliba kaarkiisa ha xafido qof weyn ha saaro si aan furayaashiisana ha qaato si aan waxa weeye kaarkaasi waa deyna wey waa cidda 10 sano ku hogaaminaysa xisbinimo iyo madaxweynaha ku hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ayuu go'aaminaya waxaan leeyahay qof waliba kaarkaaga xitaa yaa lagu haynin meel ku qufno furayaashiisa hayso qofka qofka haysto waxa weeye xeerarku waxay sheegayaan in tallaabo laga qaadayo qofka kaar aanu lahayn qaata qof waliba kaarkiisa haysto aad iyo aad baa mahadsantihiin intaas ma maanta idin la wadaagin habeeyo dad dimuqraadiyan nahay waxaan doornay inuu xukunka kala wareegno
أما إنكو سي جوغنا وا خاوي وا دورشو وي marka aan galeena doorashada 6-6 maalmood ee dambeysay inuu galnay maalmahan social media ah meelaha qaar kood baa lahaa commission kuma laa kama gaarsiin karaan iyo waxyaabo noocaas ah taasoo soo xilantay qof walba doorasho u diyaar garow ee gobolka joogto degmada joogto iyo deegaanka aad ahaado inta waxa weeye doorashaynu dhaqaaqnay sida aan u xareynay baan diyaar noogu nahay inaan mar walba la shaqeyno commissionka xisbi ahaan gaar ahaan aan qolaha yagan task force ee metelay xisbiyadu sidoo kale la shaqeynayna commissionka run ahaantii commissionkuna wax lagu mahadnaqo dadaalka iyo shaqada ee nafurka iyo 24 saacadood hadii habeen ay wadaan si dalka uga hirgelin lahayn doorasho maareeyta xalaal iyo xor ah